بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعنا وناكسن داود يال هلكان وا تلفيشنكا شبيله حرونتا دخه مغالده مقدشو waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka deerada shabeelle waxaan deerada ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyay ee magaalada guurceel oo dhawaanahan ay ka socodayeen dagaal u dhaxeeya ahlu sunna iyo dawladda maamul ciidan ka tirsan maamul goboleedka galmudug iyo kuwa ka tirsan dawladda dhexe ee Soomaaliya ahlu sunna ayaa deegaanka ama degmada guurceel soo gashay muddo ka hor muddooyinkii ugu dambeeyayna ay markaa ku sugnayd dagaal ayaa shalay subaxdii ka bilowday ilaa xalayna soo gaaray sidoo kale maanta ayaa waxaa la soo warinayaa in qaybo ka mid ah magaalada dagaal uu ka dhacay galabta meesha lagu magacaabo jaamacadda ayaa dagaalka xoogiisa marka uu ka soconayaa waa sidee xaaladda deegaanka guurceel oo ay ku dagaalamayaan ahlu sunna iyo ciidanka dowladda iyo kuwa maamul goboleedka galmudug maxaan dagaal ahayn oo lagu xallin karaa marka xaaladda ka jirta deegaanada guurceel haddaba waxaan barnaamijka kala qayb galayaa wasiir daahir tabliiq oo wasiir waa wasiirkii howlaha guud ee maamul goboleedka galmudug iyo weliba professor shaafici cumar oo ka mid ah qoyaanada soomaaliyeed khadka ayay ku jiraan waxaan se ka hormarinayaa xaaladii ugu dambeysay ee daqiiqadahan idin la hadlayno ee guurceel waa sidee waxaan ka wareysanay mid ka mid ah wariyaasha ku sugan guurceel yaxye maxamed ayaa wareystay xaaladda guurceel waa sidee magaalada guurceel aynu haatan markaan kala hadlayo xadhigii u adag tahay waxaana xilligan aan kula hadlayo saaxiib la maqlaya dadka rasaas culculus oo ay labada dhinac isku adeegsanayaan ciidanka dowladda ayaad moodaa in markaasi ay ku taagroon yihiin dagaalada guurceel ka soconaya haddartaan waxaa magaalada markaasi si toos ah uga soconaya dagaal xoogan oo u dhexeeya hoggaanka ahlu sunna iyo markaasi ciidanka dowladda ahlu sunna waxaa dagaalkan looga dhaawacay markaasi saraakiil fara badan waxaana sidoo kale dhanka dowladda iyagana sidaas kale oo dagaalkan khasaare uu kasoo gaaray saraakiil ay wateen labada dhinac ayaana haatan dagaalka markaasi kusii toogeysanaya waxa uuna dagaalka ugu culus galabta uu ka soconayaa halka markaasi loo yaqaano jaamacadda ilaa iyo meesha loo yaqaano markaasi ceel nation oo ah dhanka bari ee magaalada guurceel marka labada dhinac ayaa isku adeegsanaya hub culculus walow aada moodid in dhanka dowladdu ay adeegsanayaan rasaas aanba horay deegaanka looga maqal waxaadna arkaysaa ama mararka qaar aada dareemaysaa in dhulka xitaa uu dhaqdhaqaaqayo marka hubabka ay dowladdu wataan markaas ciidanka waayahay cabduqaadiro waxaa dadka guurceel aan garanayn warbixin ka siisaa waxa ay muhiim u tahay goobtan jaamacadda oo loogu saari laayahay culimada ahlu sunna ciidamada daabacsan yaxyo markaad fiirisid guurceel horta waa magaalo weyn oo markaasi ku taala bartamaha soomaaliya waxa ayna ka tirsan tahay gobolka galgaduud markaasi galmudug halka jaamacadda loo yaqaano yaxyo waxaa markaasi ay ku taalaa dhanka bari ee magaalada gaar ahaan laamiga markaasi aada magaalada dhuusmareed ee caasimada galmudug jaamacadda waxaa loo yaqaanaa markaasi goob markaasi istraatiiji ah oo markaasi xilligii hore ama dowladdii siyaad barre halkaasi ciidamo ayaa joogi jiray sida laynoo sheegay waa goob markaasi aada u weyn oo dhaqmayaal aada u badan ay ku yaalaan waxaana halkaasi ku dhuumaalaysan kara ama ku dagaalami kara ciidan markaasi 200 kor u dhaafaya sababtuna waxay tahay in goobtaasi ay leedahay kaasi waxa uu ahaa wariye cabdiqaadir cilmi oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala deegaanka guurceel oo marka dagaal uu ka soconaya maalmihii ugu dambeeyey waraysigan ayaa galabta uu cabdiqaadir siiyey yaxye waxa uu ku sheegay in jaamacadda ay ku jiraan ciidamo taabacsan ama ka tirsan ahlu sunna oo dagaal xoogan halka uu ka soconayo wararka kale ee guurceel waxa ay sheegayaan in 3 madfac ay ku dhaceen isbitaalka sterlin ee magaalada guurceel wax khasaaraha lama soo sheegin balse waxa ay agaasimaha isbitaalkaasi guurceel raxmo oo la hadashay warbaahinta ay sheegtay in 3 madfac ay ku kala dhaceen qaybta raajada qaybta xafiisyada iyo qaybta ilinka hore ee laga gala isbitaalkaasi
xaaladda guud ayaa ah mid qasan ilaa haddana waxaa la soo warinayaa inay jirto waanwaan laga dhexwado qaybaha ku dagaalamaya waa ahlu sunna iyo maamulka galmudug oo ay garab siinayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo qaybo kala duwan leh martida ayaan u gelayaa waxaan ka hormarayaa wasiir daahir tabliiq wasiir daahir soo dhowow waxaan rabaa xaaladda guurceel xilli doorasha lagu jira ahlu sunna dagaalka hadda lagula jirana waa la socotaa wasiir galmudugna waa soo noqotay sida guud xaaladda maxaa kuu muuqanaya wasiir daahir bismillaahi raxmaan raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin horta dhammaan waa mahadsantihiin divisionka shabeelle iyo akhyaarta kale oo halkan ku jiro horta waxaan leeyahay intii ku dhimatay dagaalkaas allaha u naxariisto dagaalkaas wuxuu ahay dagaal oo aad iyo aad aan ugu xumahay inuu dhacana mahayn in laga si kastaba sidii looga baaqsan karay in looga baaqsaday ahayd wuuna dhacay labada dhinacna waxaa hadda ka dhimana waa dad walaalo ah ama ahl ah ama soomaali ah marka mana ahayn inuu dhaco dagaalkaana wuxuu salka ku hayaa waa dagaal lagu raadinayo kursi waxa ku dhimanayana dadka uma jeedaan waxa u muuqdana waa kuraas wax ka fog oo colaadaho dadkaa ka dhexeeyana ma jiraan sida aan aaminsanahay iyadana waa wax laga baaqsan karay ahaayeen laakiin hadda qolo guul sheega karta ma jirto maadaama meesha ay dhimasho timid cid kastaba waxa waaye godkeedii biyaa ugu galaa sida aan aaminsanahay cid aan khasaaro qabinna ma jirto aad baad u mahadsan tahay professor shaafici aan soo gelinaya mudane maxaa kuu muuqanaya ahlu sunna waa tii laga saaray deegaanadaas xilligii xukuumaddii khayre dib bay usoo rogaal celiyeen maxaa sababi karaa xilligan ciidan kasoo horjeeda dowlad goboleedka galmudug iyo si guud dowladda soomaaliya in ay soo rogaal celiyaan aragtidaada maxay tahay professor shaafici asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu shacabka soomaaliya dhammaan waan salaamayaa ilahay waxaan ka baryayaa inuu ilaahay intaan nagu ekeeyo nabadna siiyo waan u tacsiyeynayaa labada dhinacba waa kaa dhimay oo kugu dhimay waxayna ahayd waxaadan hureynin horaa loo yeelaa baa la yidhi oo waa kasoo horjeeday waxaan qabaa haddii laga saaray oo laga xoog batay amaba yidhaahdeen noo bixiya wadda siday markii horeba dagaalkii hore markii labaad weeyaan oo injii ay u yidhaahdeen waddahan maloo furo ayadoo la heshiimin horta istaraatiiji ahaan hadal ciidan ma ahan in la yidhaahdo biraan dagaal qaadaynaa iyo in la yidhaahdo ciidamada aydoon la heshiinin hubkii niqaata oo baxa macnaheedu wax weeyaan waxaan qabaa in dagaalka lagu qaaday in ay ka suurtagelayso horta jabad cusub marka hore shabaab keliya ahayd ayaan qabaa waxaan kaloo qabaa inay waddooyinku goy doonaan oo waayo waa rag ku dhashay deegaanka ciidamaduna 400 kilomitr ayay ka yimaadeen ha noqdaan harmacad iyo danab ciidamada qaranka waxaan qabaa in ay habooneed inaan la siinin janis dalalka shisheeyaha oo annaga doonaya inay faragelin nagu sameeyaan waqti doorasho nagu jira ha noqoto laakiin mustaqbalka soo socdo waxaa laga cabsanayaa oon beesha caalamkana la wadaagay inay ka furanto xisbullaahi cusub soomaaliya ayagoo kusoo galbanaya aalubeyd iyo noocaas marka khatar ka weyn doorashada oon hubo inay dib u dhaceyso leanna suurtagal ma ahan inaad iga saarto gurceel anoo deegaankii u dhashay 2 kilomitr intaan tago inaad haddana nabad ku qabsato ayadoon la heshiinin waan riyoonaynaa waan u malaynayaa dadkoodii la dilay haddana weliba caqiida ahaan isku xidhan ay dadku wada aaminsan yihiin dhuusamareeb iska dhaaf waxaan qabaa in deegaano kale ay ka dhici doonto laakiin waxaan ku kalsoonahay madaxweynaha nabadoon qoorqoor oo suurtageliyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu wada hadalkooda aad ugu jilbabeelay weliba aan marku canaantay alxamdulilah hadda lagu guuleystay ugu dambeyntii uu liminta helay lafta gareen waxaan aaminsanahay inuu kusoo dabaali doono nabad haddii uu nabad kusoo dabaalo oo la wada hadlo cabsida aan ka qabno inay iiraan ka faa'iidaysto oo iyadoo maraykanka kula dagaalamaysa regionka africa ay usii gudubto waan ka gudbaynaa waxaan kaloo ka gudbaynaa in soomaaliya jabhad cusub oo shabaab oo kale ay nagu soo bitaan ka gudbaynaa doorashadu markaas saameyn kuma yeelanaysa laakiin haddii la heshiin waayo dib bay u dhacaysaa waa mahadsan tahay wasiir daahir aan ku noqonaya wasiir waxaad sheegtay dagaalkan ahlu sunna dib ay usoo rogaal celisay inuu salka ku hayo kursi doon iyo siyaasadda in qeyb ay ka noqdaan
maxaan ku cadeyn karnaa maxaase yeesa tahay cidda kursiga doonaysa waxa dagaalamaya iyo ragga mas'uuliyiinta ah shakhsi hebel ayaa kursi raadinaya oo dagaalkan ku raadinaya daahir wasiir noo kala cadee halo wasiir daahir haa waa ku maqlaa waxaa sheegtay dagaalkan in uu lugta ku hayo ama salka uu ku hayo siyaasad iyo kursi raadin iyo xil raadin yay tahay cidda xilka raadinaysa ee siyaasadda ku doonaysa dagaalkan guurceel ka soconaya iyo deegaanada galmudug ee wiilasha soomaaliyeed ee kulanayaan aniga sax waaye waxaan ku cadaynayaa ahlusunno dagaal hadda kuma wada jirto xagga dagaalka ku jirna waa la yaqaanaa sida ay kuraasta u rabaan iyo qaabkay u raadinayaan iyo meeshay ka raadinayaan waa la garanaa waxa laysku haystana waa kuraas wax kale oo dadkan ka dhexeeyo oo ay hadda isku dilayaanna ma jiraan yay tahay cidda kursiga raadinaysa yay tahay wasiir yay tahay cidda kursiga raadinaysa cidda kursiga raadinaysa waa ragga ka dagaalamaya waay kursiga raadinaya berkee sababtoo ah waa la garanayaa waxa hadda ahlusunnada halka hadda halka ka wada dagaalamaya waa qoys qoyska kuraasta soo isugu haystana waa la dareemayaa dadkuna waa ogyihiin marka kuraasta wax raadinayo waa nimankii qabsaday gurceel oo dowladdii la dagaalay oo halka mowgta dagaalka ka soo bilaabay sababtoo ah waa la ogyahay wax oo cadna maahan annaga marka dowladdii galmudug marka halkaa lagu dhisayay kuraastii iyo aniga wasiiraan ka ahay meesha ahlusunnaan uga tigay sababtoo ah waxa ay raadinayaan inay kursi yihiinaan dareemaynay kursigii aniga aan markaa ku qoray isla saacaddiiba ahlusunnaa qaadatay waana loo ogyahay kuraasta marka waxa raadinayaana waa nimanka odayaasha ah ayagaana hadda kursigii hadda waxaa laysku haystana maaha kuraastii kale maahane waa xildhibaanada federaalka dagaalka marka ummadda oo naga wada dhimanayso oo halkaas ku wada dhimantana waxay u dhimanayaan waa kursi wax kale oo ka dhexeeya dadka iyo wax kale haystaan iyo wax marka waa ka xumahay kursiga qof ama shaqsiga qaadanaa marka kursi inay konton wiil iyo labaatan wiil iyo saddex way waa mahadsan tahay wasiir daahir oo kugu soo noqonaya mudane shaafici brofesor waxaan rabaa waxaad sheegtay in ahlusunna qaabka hadda ay u doonayso in siyaasadda kaga qayb qaadato dagaal ahayd dowladda federaalka oo garab siinaysa maamul goboleedka galmudug qudheedu miyay habooneed in dagaalkan la qaado oo dad shacab ah iyo wiilal soomaaliyeed oo dalka inay difaacaan cadowga ka difaacaan loogu talagalay in la iska horkeeno miyay qomaneed iyadoo la heli karo wadooyin kale oo wada hadal ah lanala furi karo miiska wada hadalkana la wada imaan karo brofesor shaafici waad mahadsan tahay horta waa wasiirka hadalku sheegay waa wax laga naxo waana xaqiiqa waxa uu yidhi waan la qabaa waa laga yaabaa inay hab makabiriyan ay tahay oo kuraas ku raadinayaan oo berri la arko shaakir iyo madaxweyne qoorqoor wada fadhiya wada qoslaya oo halkaas shacab uu nooga dhintay oo siyaasiyiintii ama wadaadadii intay siyaasadda garan waayeen waa laga yaabaa haddaan fahmay su-aashaada waxa loola heshiinayaa waxa weeyaan soomaaliya dhammaan dembiye ayaa lasoo wada galay maxaakiim baa lasoo maray qabiil qabiil baan isu leenay dowlad baan burburinay qof aan dembi gelin malahan ilaa haddana uu dhacayaa haddii aan waxyaalo badan qofku muxuusan u sameeyey la dhahayo soomaaliya maysan federaal kala noqoteen oo waan is aamini la'nahay marka waxay ahayd in la sugo waqtigii hore waad ogeed madaxa wasaare khayre 45 maalin ayuu joogay oo heshiis intaa la sameynayay marka hadda waxaan qabaa in lala hadli karo weliba hadda maadaama la jibiyey way ka fududahay in lala hadlo waayo markii hore meeshay taagnaayeen iyo maanta meeshay taagan yihin way ka fududahay haddii hadda gogol ayaga loo fidiyo oo maadaama kuraas ay doonayaan la siiyo saami qaybsigooda waxaa laga nabadgalayaa in proxy war iraan ayadoo maraykanka la dagaalamaysa dalkanaga ay shiica ka fidiso ama iyaguba inay jabhad furaan ayaa laga badbaadayaa horaa loo soconayaa doorashadan hadday dhacdo soomaaliya caalamkao dhan baa usoo jeeda marka wax weeyaan mar walba nabad waa macquul waa mahadsan tahay isla su-aashaasaan rabaa wasiir daahir inaan siiyo wasiir xal aan dagaal ahayn guurceel dowladda dhexe iyo maamul goboleedka galmudug ma u waayeen
والله وكحوم هي أنا جا وفكر كأن قبب وحوى إن دجال إن إن عدي عدي هم إسكود ذي إن أي كرسي كرة دسي قري أما أويل نقدر إنتو أما أودد نقدر كعو أنا وحن قبب وحي كراسة بإن لسيو سي أي أيوغو أوقاتان بركي وحاواي قفكو فرك أوقار سيو إني وحكو دش كرسي وح أو عادي ماها مركا وحاواي وحا آن لقادة كارين إن كرسي شخصي أوقادان أكليس ور وحنا كومة ترايو أنا وحن أوقاهاي إن كراستي حتى لقاتي أهل السنة وحنا كما ديفي لباتن كرسي قاتي وح أي كتنا يفتا أهل السنة أي ماانتا كوهيسة تمجران marka waxay ogaal hayeen kuraasta inayna macna lahayn ayaga iska dayi lahay marka waxaan qabaa dagaalka inta la eegay lagu galaba ma aheyn baa qarajin la yiraahay kuraasta aad rajin sheekta waxa rajin de horaba waa la soo dhig jiray horaba waa la soo dhig jirayo wax cusub maaha waayay waa ma san tahay professor fiici waxaan rabaa dagaalka hadda ka soconaya goorceel waxay u muuqanaysaa in limintu marbacid ay raacaydo markii ugu dambeeyay wararka aan helayna waxay sheegayaan in ay codsadeen sheekh shaakir iyo in xabad joojin saacada la siiyo si ay ugu baxaan deegaanada xaqiiqda rasmiga ee wararka inkastoo aanan haynin haddii dagaalkan looga itaal roonaado maamulka ahlusunna gudoonkooda kana baxaan guurceel miyaynan ahayn ama miyaynan dhici karin inay dib u soo rogaal celiyaan waa tii aan ogeyn dagaalkii lala galay xilligii xukuumaddii khayre ee dhisitaankii dowladdan haddii dagaal lagu saaro oo aan heshiis la gaarin waa dad deegaanka ah oo ka soo jeeda guurceel ehelkooda iyo qaraabada dhan ay degan tahay wada hadal haddii aan lala gelin oo dagaal lagu bixiyo miyaan la hureyn inay dib u soo noqdaan dagelinayay in awood la siiyo oo ay soo noqdaan waa aniga idhi waxaa loo malaynayaa in la abuurayo jabhad cusub ma beesha caalamka kula talisay in jabhad cusub ay bilaabato oo haddii shabaab dowladda ayna heshiiso si ahlu sunnana xagga uga furanto maadaama ay dowladdanada kala qariya ay badan yihiin istaraatiiji ahaan khalad bay ahayd in la yidhaahdo waddada amara oo baxa baxsada berlinan ah berlin intaad dhaawacayna soo bogsatiin soo noqda ayay u adtahay waa arrin aad u xun waa istaraatiiji aad u xun haddii taas la yeelayo marka hore dagaal lagu qaado maysan ahayn lan waxaan kugu idhi waxa u suurtagelaysaa hal usbuuc kadib inay dhuusa mareeb weeraraan inay ergooyinka weeraraan inay wadooyinka kala gooyaan lana fursad baa siisay gori la waara bay garayaan ku dhufoo ka dhaqaaq waana ka xumahay laakiin waxaan rajaynayaa khaladka ma daba soconayo maadaama aan aqoonyahan ahay waxaan leeyahay madaxweyne qorqoor oo nin nabadoon ah waxaan aada u rajaynayaa inuu la hadlo oo wixii marka hore in la qabtay ahayd oo ahayd in lala heshiiyo dee soomaalida annaga dhan baa wada khaldan ahlusunna waa dad wanaagsan waa dad siyaasaduna ay ka gashay waa dad dalkan wax weyn ka soo qabtay dadku ay aad u jecel yihiin ciidamada markaad la hadasho magaalada muqdisho dhan baa wada taageersan waxaan qabaa in uu la hadli doono la heshiin doono la siin doono weliba hadda markii la yidhaahdo negotiation waxay shalay doonayeen maanta ma dooni karaan waayo waa jibisay marka waxaad doontaa ayaad ayaad siin kartaa haddii la siiyo meeshii 20 laga siinayay haddii la siiyo 5 kursi 7 kursi waa iska caadi laana qabiiladu bay dadkay doonaan soo xulayaan marka dad marka horeba laga yaabay inay si kale ku yimaadaan inaad u ogolaado oo dhiigga soomaaliya ay baadiso mustaqbalka soomaaliya ay baadiso aadan marjeeliya inshaAllah way waa maasantahay professor shafiici wasiir daahir waxaan rabaa soomaaliya weli wax lagu qaybsadaa awooddu waa qabiil 4.5 xisbina looma gudbin qaybo kale oo afkaar diineed oo ahlu sunna iyo altixaad iyo akhwaan iyo islaaxna arrintaa laguma qaybsado 4.5 ahlu sunna haddii ay wax ku qaybsan weysay oo ay halkaa ku kalsoonaan weyday maxay tahay wadahadalka aad sheegayso hadda in lala furo oo la yidhaahdo intee xildhibaana rabtaan marka la leeyahay intee xildhibaana rabtaan iyagu ma 4.5 wax ka duwan baa wax lagu siinayaa sax waaye waxa waa hadda wixii horey hore u dhacay waaye ma ogtahay qofka waxaan jecla la siiyaa saaka maxaa la macaashay haddii dagaay oo dad ku dhinteen oo dhibaato ka dhacday maxaan haysanaa aniga waxaan qabaa marka aniga shaqsi ahaan kursiga aniga aan galmud ugu fadhiyey ahlu sunna qaadatay waana uga soo tegay waana uga tegay waana kuwaana waana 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 welina waa ku qanci waaye
marka waxaan qabaa marka inta cid naga dhiman lahayd oo maalin kasta dad naga dhiman lahaayeen oo maalin kasta dadka la dil lahay ahlu sunna saraakiisha ciidamada oo ahlu sunna ciidamada militariga ayaga qaatay kuraasti ilaa 20 xildhibaan ay qaateen wixii oo dhan ayaga qaatay haddana dagaalkii wadaan maxaa marka la sameey karaa in maalin kasta dad dhintaan ma shaqeynayso marka ay walaalaheen idee walaalaheen waxaan aniga shakhsi ahaan waxaan jecelahay in waxa meesha yaalna ay ayagu qaataan sababtoo ah intii la isdil lahay ama wiil laga dhiman lahay ama maama naga qaxi lahayd ama dhibaatadu ay sii socon lahayd kow iyo toban beelood ah waxa meesha ku qaybsaday haddii xataa kow iyo tobanka beelood ay qaataan waxooda dagaalka waa sii wadaayaan laakiin waxaan aaminsanahay in dhibaatada culayska meesha yaalla haddii wada qaadaan ay waxa iska dayi lahaayeen sababtoo ah qofka marka in ay wax ayada waxa la rabaa ay wax liso waxba lagu leeyahay dalka waa lagu leeyahay deegaanka lagu leeyahay inay ku xisaabtato laakiin marka qofka kursiga meer jiro waxa la yiraahdaa kursiga qaada adiga bal adiga bal lagu maamulo waa la helay galmada kaliya waaye waaye wasiir daahir waa maansan tahay qaybihii dambaan gaaray professor shaafici haddii ahlu sunna wada hadal lala galo iyaga oo markaa urur diineed ahna kuraas la ogolaado oo la siiyo maxaa diidi kara ururada kala duwan ee ka soo horjeeda aragtida ahlu sunna oo ictisaam ay ka yimid yihiin salaf jadiidi ay ka mid yihiin oo tabliiqa ay ka mid yihiin oo islaaxa ay ka mid yihiin iyaguna qaab qabiileed inta isku abaabulaan garab ka mid ah garbaha culimmada soomaaliyeedna ay yihiin qayb hanalagu siiyo amaba 4.5 ka urur ahaan aan ku qaybsanno haddii kale dagaal ayaan qaadaynaa ma wax hor istaagi karaa jira waad mahadsan tahay taas jawaabteedu waa iska cabahay oo annagu sidii cartaa ayaan maraynaa 2000 nasiib darro waxaanu raadinaynaa xal ma ahan xaq waa runtaa waxa jiro salaf waxa jiro akhwaan muslimiin waxa jiro jamacad tabliiq oo daad u badan marka ahlu sunna waxay ka mid yihiin garbahaasun dhammaan waxaan nahay dee dad ah ahlu sunna oo madhab shaafici aan nahay markaad doonaysid xal ma dhihi kartid waxaana xaq aan doonayaa laano waxaan marka horeba marka ay ku qabsanayeen dowladda oo ay meesha imaanayeen sharci maysan ahayn nidaamka waxay ahayd in looga dambeeyo qoorqoor iyo dowladda waxyaalaha saxda markii la gaaro dowladnimada iyo arrimaha dibadda anuna dowladdaan la jiraa sidii imaan dowladba kenya markay gaadhaan dabad dowlad jiray markay amniga gaadhana dowladda ayaan la jiraa markii kala dambeen markii la yiraa dowladdaan la jiraynaa dowladdaan la jira haddana waxaa weyaan inaan tilmaamno oo aanna dhihin yaanan xisbullaahi yacni halkan waxa dhow ood garanaysay maalin dhoweed waxay aada isku dayaysay inay soo gasho ahlu sunna way u suurtagal waayday samaqota ay meelahaas ay imaadeen mudane shaafici xuutiyiinta la rabay inay soomaaliya soo galaan oo ahlu sunna marka haddii aada fogeyso waxaa suurtagalaysaa in la fogeeyo number two waxaa kaloo jira soomaaliya haddii doorashadan ay dhacdo batroolkii caalamka waxaan aynin diblomaasi batroolkii baa soo baxaya badanadii baa dad badan baa shaqo helaya waa boom soomaaliya dib uma noqonaysa marka intaas shisheeyoo dhan imaaraad baa jooga waxaa joogtaa iiraan baa joogtaa kenya joogtaa mudane shaafici cumar waxaan rabaa adigoo raali waxaan rabaa ahlu sunna waa qayb ka mid ah firiqda ama jirta oo culimmada soomaaliyeed ka mid ah haddii firqooyinka kale oo islaax iyo ikhwaan iyo kuwa hadda sheegan ay ka mid yihiin ay hub qaataan oo yidhaahdaan ka firqa ahaan ayaan kuraasta ku qaadanaynaa wax diidaya miyaa jira haddii ahlu sunna wada hadal lala furo oo kuraasta ka urur ahaan awood qaybsi wax looga siiyo yaqaana oo lala hadlayo akhwaan ma ahan xisbi hubaysan oo awood wax ku doonayo waa dadkii diyaariyey carta waa salafka qayb ka mida oo shabaab iyo ahlu sunna labadaa keliya ayaa hubaysan marka ma jirta cid kale oo wax dalbanaysa marka labadanba waxaan doonaynaa xataa shabaab anigu waxaan ka mid ah dadka la doonaya in lala hadlo waa maraykanka buu la hadlay taalibaanna waa taas marka hadda inay yidhaahdaan inay ayagu dalbadaan waxaan waad khaldantiin inaan idhaahdo oo hadhowta shirka lagu qaban waayo galmudug ay haddana gobollada kale ay ka dhacdo ahlu sunna inay qori qaado inaan sugo waa nacasnimo saas darteedba waxaan uleeyahay cali wadada keliya oo noo bannaan xaqdarriba ha noqotee waa in lala heshiiya leanna waxa weeyaan dagaalku sideedaba
حضرت مانتا جلسي معناها ضمان ان تقول استبرينو كان ريال غيابا قرينا هدو قالوا لأن صحيح انت لك بيوتان ديار باتكو كان ستاي عيدا كو في الملحان حقي كلا شباب باتشرا حقيقة لسو شاكويان للمان تقالب كرو لولوانا ببعدي كرو أهل السنة كلية هذا استراتيجية استعمالين والله هدي رد مدح كميدان الله هدي وحي يرادين وحان فوقيسانينا عرورتا إيو باشي من فوقيسانينا بعدية بلسور رقال علينا نابي يرادين أنيقو أوب وحي دونا يان إني سميان إني تقالبان أو وليبا بلاريان سيدا إشاقين goobta dadka inay balaariyaan oo ila mataban ila ay ka dhigaan anoo og in leedahdo akhwaan ba dalbanaya oo waxa dalbaneysa in islaax ba dalbaneysa oo uma arko sax laakiin waa saxsantay cali oo waa wax sax ma ahan waxaan ku jawaabayaa kaliya waa arin sida 4.5 ka qof aqoon leh adigu aqoon leh ama dadkii maqlayo aqoon leh oo u qalma ayaan tartami karin maadaama ku sigin 4.5 ka aan waxyaalo badan oo isaga dul qaadanaya jirteen meesha ku dhashay ayaa waxa la leeyahay reerkaas ayaa matalaya oo hadda waa arkaysa maamul goboleedyadu waa maamul beeleed aan cidda madaxweynaha ka noqon karta galmudug waa la yaqaan Hirshabeel waa la yaqaan marka waxa weey waxa naga dambay qaldan waxaan qabaa in dib loogu noqdo oo la heshiiyo waaya gabagabadii aan rabaa wasiir daahir tabliig waxaan rabaa doorashada dalka uu galaya aqalkii sare maamul goboleedka galmudug ayaa laba kursi wali ay ku harsan tahay labada kursi iyo si guud doorashada golaha shacabka ah maxay saameyn ay ku yeelanaysaan ama ay ku yeelanaysaa rabshadan deegaanada galmudug gaar ahaan Guurceel iyo deegaanada u dhow ka aloosan halo wasiir daahir halo wasiir daahir waya wasiir daahir waa ku soo noqonaya waxaan rabaa barso shafiic isla su'aashan saar rabaa doorashada iyo labada kursi ee galmudug ku harsan saameyn ma ku yeelan kartaa carqaladaan iyo dhibaatooyinka in rabshadahan ka soconaya deegaanada wallahi waa laga yaabaa inay ku yeelato waan laga yaabaa in la boobsiyo waxaan ficnaan lahayd in la iska boobsiyo hadda la iska inta aanan soo rogaal celinayn in la boobsiyo way ficnaan lahayd leena doorashada hadda loo socdo waqti dheer way waan waasanad ka soo socday gareysa ergooyinkii baa tabar u baahan in lagu heshiiyo loo baahan yahay gudigii federaalka iyo gudigii maamul goboleedka awoodi in la saxa loo baahan yahay labadii deegaan doorasho in laga hadlaa loo baahan yahay in dib ay noo dhigaan ma fiicno in la dejiyo way awoodaan laana dadkii tartami lahaa waxay joogaan haddana waxay joogaan dhuusamareef marka intay soo diyaar garoobayaan oo ay amni darar ridayaan waxa ka fiican in la boobsiiyo waa maansan tahay su'aashaasaan rabaa wasiir daahir inaan hor dhigo wasiir saameyn intee le'eg ay ku yeelanaysaa kuraasta golaha shacabka ee deegaanada galmudug ka bilaabanaysa iyo labada kursi aqalka sare ee guud ahaan kuraasta aqalka sare ee galmudug ay ku harsan tahay waa maansan tahay horta waa saameyn ay ku yeelanaya ee hadda waxa meesha ka taagan dhibaato waaye dadka halka ku dagaalamaana waa dadkii galmudug maadaama dhibkaas uu jiro kuraastii waxay ku yeelanay dhibay ku tahay sababtoo ah waxaa laga yaabaa qofkii maanta labada kursi waxa ay usoo gaareen meeshaan hadda usoo gaareen waa laba beelodo oo isku haystay macnaha beelo waaweyn oo deegaankaasi awood ku leh labadii beelood marka qofka kursiga waayo qofka ha haye wasiir daahir halo wasiir hore u soco dib soo kordho waaye sababtoo ah labada kursi ciddii kursiga weyso waxay laga yaabaa inay maadaama wuxuu ay caqiido kale iyo dhibaato kale ayna meesha ayna oolino waxa la isku haystay kursigiin inay garab siiso hadda dagaalka sida uu u dhacaa dhinaca kale wixii marka halkaasi dhibaato ka keeni kartaa waxa loo baahnay in hore loo qabto loona boosiyo sida hadda kuwa kaleba xaqdar ay ku yimideene xaqdarada si dhinaca marka hore la iska marsiiyo maadaama ay xalaal ahayn oo wixii horeba ay xaqdaro ahaayeen xaqdarada la iska dhamaystiro oo aan horeba xaq wax loo qaybin marka dhibaatay ku noqon kartaa markasta oo dagaal dhaco dhibaatay ku noqon kartaa mid kale dadka meesha ku dagaalama dad ilmaadeer oo qaraabo ahoo
wada yaqaano oo waxa ah way marka la awood in laga awood badi karo oo maleeyo barkeed dad aan kala tagay oo labadooda isqaada oo dagaalama ah oo qoys way marka qoys sida looga adkaado waa dib badan tahay wasiir daahir tabliiq wasiirkii hore ee howlaha guud ee maamul goboleedka galmudug ee gudoomiyaha hore ee degmada dayniila iyo shafiic umar professor shafiic aqoonyahan soomaaliyeed oo siyaasadda ka falanqooda murashax hore ee maamul goboleedka jubbaland iminkana wili murashaxa jubbaland ah barnaamijka diiradda shabeelle ee xaaladda guurceel iyo dagaalada kasoo cusboonaaday ayay ila falanqaynayeen xaalad adag ayaa laga soo sheegayaa guurceel isbitaaladii ayaa madaafiic ay ku dhacaysaa dhaawacyadii isbitaaladii la geynayay sidoo kale gawaarida dagaalka ayaa la kala qabsanayaa dagaalka ayaa u muuqanaya mid soo rogaal celinaya marba ciidanka dagaalamaya iska soo horjeeda qayb ka mid ah dhinac loo sikinayo barakac baahsan ayaa guurceel ka soconaya taas oo aan u wanaagsanayn shacabka soomaaliyeed in xilligan lagu dul dagaalamo barnaamijkii diiradda shabeelle ayaa intaa iga eg nabad waarta soomaaliya iyo nabadgeli